السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام يا دمان ولالها صوماليدا رير يو كي سبيشال رير لندن ولاليا روحان عاوة هلي كليب كهدليا ولال ماركتي نو معنين يا عرورة لقادنا يا او هادا كسعوط لندن محا إرادة او فان نمان يوروبيان كان اهو ماركت بولشي وحيالا لمدا ee caruurta qaadanayaan ee maareeyta banka ku qaadanayaan ee maareeyta jarjarayaan ee caruurta kaliya ay baarkay kala baxayaan walaaliyo waxay idin sheegayaa shalay ba ilaahayna badbaadiya anaga ilmo yar oo 13 jira ayaa football ii aadi jiray markuu ee maareeyta qadeeyo uu xoogaa jooga ayaa 4 o'clock markay tahay iyo 4:30 4 buu guriga ka bixi jiray marka walaal footballkiisi markuu soo dhameystay ayaa inaan yaroo asna madow ah ay isla ciyaaraan bay ayaa baaskiilkiisa ayagoo wataan labadooda baaskiil ayagoo wata ayay dhaxdan ku kala leexdeen meel dhaxda ah marka ilmihii inamadii ayagoona weli kala leexanin ayaa maaragtay gaari vaana oo niman wataan ayaa u istaagay markuu istaagay laba nin baa kasoo baxay midna wuxuu wataa hama oo loo yaqaano buriska ama dube qof walba wuxuu yaqaano midna wuxuu wataa broom oo scope wataa marka inankiira markuu arkay nimankii ba markay kusoo ordeen ayuu baaskiilkii ka degay markuu ka degay baaskiilkii bay jijibiyeen marka maadaama uu asagii ka cararay ayay baaskiilkii ciilka kula dhaceen marka arinta walaalkan hadertan kiliibkan uu ka hadlayo exactly shalay baa nagu dhacday ilaahay subxaanahu watacaala baa na badbaadiyey ilaahay baa wiilkayga ii badbaadiyey walaalayaal waxaa idiin sheegaya caruurta ka warhaya caruurta ogaada caruurta u sheega marka arintan waa arin dhaba anaga waxaan degannahay north hall area greenford ayaan degannahay marka waa north hall bay ka dhacday arinta marka walaalayaal reer hays north hall ili nodan adig westkan odan erid whatever whatever london ay tahay please and please caruurta ogaada una sheega ciyaalka haa la ilaaliya caruurta inamada ha fuujignaadaan gabdhaha ha fuujignaadaan haddii la awoodi karina caruurta ha la kaxeeyo aad iyo aad baan u naxsanahay caawa ilaahay baana badbaadiyey ilaahay baa maaragtay naga qabtay marka kuwa ku maqana allaha soo ururiyo kuwa hadda joogana ha laga ilaaliyo hala ilaaliya caruurta hala ilaaliya ilaahay baa wax ilaaliya waa idin salaamaya dhammaantiina aana isku soo duceyno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa salaamaya dhammaan akhyaarta reer UK waa cabdiraxmaan maslax waxaan rabay keliya information inaan idinla socodsiiyo intiina aan ka warqabinin wadankan Ingiriiska especially magaalada London waxaa ka socda olole niman East European ay sameynayaan oo baabuuro van ahay wataan dhalinyarada madowga ah oo Soomaalidu ay kamid tahay ayaa la ugaarsanaya waxaana laga rabaa keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo xubnahaas uur ku jirta in lagala baxo waxay sameynayaan cunuga way u yeerayaan van bay wataan weyn waxbay inay weydiiyaan ba iska dhigayaan markuu usoo dhawaado dhowr nin baa gudaha ku jirta oo aan loo jeedinin albaabka la furayaa waa lagu tuurayaa kabacdina waxay sameynayaan afka iyo ka qabanayaan iyo maaragtay way suuxinayaan cunuga waxay geysanayaan meel ay ayagu kaliya og yihiin oo guri ahoo nin dhaqtar aha u jooga oo maaragtay islamarkiiba operation baa lagu sameynayaa cunugii waxyaabihii xubnihii jirkiisa oo dhan baa lagala baxayaa kabacdina meydkiisa waxaa lagu tuurayaa ama boodhiga inta la jarjaro ayaa meel lagu tuurayaa adigu sida ay u dhambi garaynayaan ama u xoorayaan boodhiga taas weli lama oga laakiin waxaa la og yahay in cases badan hadda ay muxuu ahay jiraan ilmo la weysan yahay baa jirta oo maaragtay gabdho iyo wiilalba ah waana madowga keliya ilmaha madowga keliya weeye waxay ku sameynayaan waayo haddii cadaanka lagu sameeyo booliisku aada bay maaragtay u raadinayaan laakiin ilmaha madowga culays badan lama saaro
marka arintaas baa jirta ilmaha Soomaalida in maaragtay aad loo taxadaro oo loo sheego ilmaha oo la yiraahdo qof ina garanayna hawo dhawaanina ha la hadlinina dadka especially faananka iyo baabuurta wata. Marka intaas un marabeena idinla socodsiiyo in la isogeysiiyo dadka maaragtay meel walbay joogaan. Hadda London baa laga sheegay laakiin goboladana waa suurtagal inay ka dhacdo. Marka meel walba ilmaha ha la xafido insha Allah, hana lagu dadaalo in maaragtay ilmaha la wacyi geliyo oo loo sheego waxyaalaha socdo oo dhan. Maaragtay intaas un baan rabeynaa idinla wadaago. Waana idin salaam, iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.